sugidda amniga caasimadda maamul goboleedka galmudug ee dhuusamareeb oo dowladda Soomaaliya la wareegtay, waxaana amnigeeda sugaya ciidanka booliska iyo NISA iyo kuwa ahlusunna oo la qarameeyey, kuwaasoo ku kala biiray NISA iyo booliska, taasoo xoojinaysa qorshaha ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo ku aadan dhisidda dowlad goboleedka galmudug oo dhammaystiran. Ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo madaxa fulinta galmudug ayaa kormeeray ciidanka, waxaana halkaasi khudbad ka jeediyay ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre, waxauna ku dhiirigeliyey mas-uuliyadda ay qaadeen ciidanka. ciidanka halkan jooga kulligiin waxaa tihiin ciidamo ka tirsan nabadsugidda Soomaaliyeed, dowladda federaalka Soomaaliyeed, intiina la diiwaan geliyey, la hubiyey, la geliyey diiwaangelinta dowladda federaalka. Bishii markay dhammaato mushaarkiina la idin bilaabi doonaa haddii la helo. waxa la yiraahdo galmudug ama dowlad federaal ama gobol ama qabiil ma jiraan, waxaad tihiin ciidamada Soomaaliyeed oo loogu talagalay amniga magaaladan iyo amniga dalka inaa wax ka ilaalisaan. Laga bilaabo maantay, hadafkiinna waxa uu yahay ma kala lihidina, yaa federaal ahaan jiray, yaa galmudug ahaan jiray, yaa dhuusamareeb ahaan jiray, yaa ahlusunna waljamaaca ahaan jiray. Waxaad tihiin ciidan Soomaaliyeed oo xuquuq leh, isku siyaa la idinla dhaqmi doonaa, madaxdiinna iyo kuwa hore isku siyaa loola dhaqmi doonaa, waajibaadkiinna isku siyaa la idin fari doonaa. Amniga magaaladan oo aad hore uga soo shaqaysaan isku hallayn ma galo. Shacabka Soomaaliyeed oo magaaladan degan, Ilaahay ka sokow idinkay amnigooda idinku aaminin. Dowladdana waxaa la rabaa xuquuqda aad leedihiin inay idin siiso. waxaa laydinka rabaa inaad dulqaad muujisiin, qalbi wanaag muujisiin, isjeclaan muujisiin, wadanimo muujisiin, soomaalinimo muujisiin. waxaa la rabaa tusaale inaad u noqotiin shacabka, cadowgu wuxuu ka naxaayana idinka ahaatiin. dadka Soomaaliyeed oo maanta halkan idinka fiirsanaya aad ay u faraxsan yihiin, niyadoodu way wanaagsan tahay. ha ka xumaynina niyadda madax iyo ciidanba. dowladdana waxaa la rabaa niyaddiina inay sii adkaysto. madaxda halkan joogtay kuwa maqanba, iyagana waxaan farayaa in ciidankan loo soo dhammaystiro agabkooda sida ugu dhaqsaha badan. magaaladan waxaa isugu imaan doona dad badan. in marka caawa bilowdaan sidaa u wada shaqayn lahaadaan, sida amniga looga shaqayn lahaa, loo adkayn lahaa, waa inuu amnigu sida hore ka sii wanaagsanaada haddii Ilaahay iraado. wax walba oo xumaanana waa inaad ka fuujignaataan. dowladdiinnuna waa idin garab taagan tahay. shaqadaa hore usoo qabateen waa idinkaga hambalyeynayaa. tana hadda qaban doontaan waa idinku dhiirigelinayaa. dad Soomaaliyeed oo dal Soomaaliyeed u shaqaynayaa tihiin, ciidan Soomaaliyeedaa tihiin, soomaalinimaa laydinka rabaa, sharafta iyo karaamada ummadda inaad soo celisaanaa laydinka rabaa. waa tallaabadii ugu horreysay. qof walboo nagala soo shaqaysay oo Sheekh Shaakir ugu horreeyo waa u mahadcelinaya, waa mahadsantiin.